ماي ابني ماي نو ودا ماي نو ان اسكول ماي نو ان مغر جيسانو كتبسنا دانا قدوم بچير كي فريان بارو كجرنا حافظ بركة عياشا ناساب لود سيا يا عبشو حوغن كموچي اناني هوا يراتي هلين باهي اساسيا هلان حافظها كلا اللامدكا وحاني فرين دير ادرين مدحونا وصومالي لان موسى بيحي عبدي يسيدو كلا ماير عبد كرين احمد موغيس لمركاسينا وحاي كعود سدين ان سيدك دقاه لو سوغارو ما دابو اني هلين باهي اساسيا بلشد كلا هل جرين اي كميديهن سيدا قاديدكا يسيدو كلا عافماتكا يغو ارماسي كعبانيا وحي يرهدين madaxweyne mudane waxaanu nahay dad danyar ah oo dadna adeegsan jireen meherado yaryar oo laga soo dadna reer miyi arigu ka baxay labadii nooc oo isku jirna halkaasana lagu soo tuuray saldhigmeliin in haddii qof halkaa lagu dilo halkaas laga daadegaya wax kala dambeyna ma hayno saddex sanadood baanu taaganay iskuulo ma lihin suuliyaal ma lihin guryo ma lihin dhibaato aad iyo aadaana haysata mudane maayar madaxweyne xaarka waana lagu soo dul shubaa waxaan ummadda reer Soomaaliland sheegayna inaanu nahay jeelkii furayoon aan ku jirno oo aanu xidhanay aamateed iyo hay'adaha soos ayaa marmar noo timaada garaniyada macawistaas oo waliba inta laban inta ugu jilicsan laga tagaba ayaana loo sameeyey waxaanu mudane madaxweyne leenahay oo maayar leenahay oo golaha baarlamaankaanu leenahay oo gala deegaankaanu leenahay inana soo gaadhaan oo xaaladeedana la eegtaan oo dhibaatadeeda hoos u eegtaan caruurtii waa bilaa iskuul saldhig ma lihin waddo ma haysano 16,000 markaanu halkaa ka dhaqaaqna haddii hay-ad yar wax qoraysaa timaado waxaana lagu yidhaa in waa tagteen waxaanan doonaynaa dee guddidii loo xilsaartay guddoomiye lahaa guddoomiye ku xugeyna xoge inaan nala karbaashine dee ciddaas hadday wax qorayso haddaad imika meyd qabatood caawa ka dhaqaaqdo waa sidaan u lahayn aamateed baa imanaya iyo guddoomiye barakaca ayaanu ku waqtigii nagaga seegay waxaanu nahay kaamka naasaab lood sii waxaanu ka cabanaynaa baahida aasaasiga oo ballaadhan oo ka mid tahay waddadu oona wada lahayn oo basku waxaan ku yidhi maalintii laba bas baa noo yimaada labadaa basoo dadkii suuqiina ku daadinaya halkana kaga tegaya oon imanahaynba waxa weeyaan in labadaa basna waxaan ku yidhi $4 bay suuqa nagu geeyaan waanu kadeedanahay waxaan u kadeedanahay wada la'aan waxa kaloo jirta maxay talooyee abni ma haysano labada qof ee istilaa qofka wax dilay halkaas unbuu ka dhaadhacaya buurta buurta oodan baanu deganahay waxaan u cabanaynaa oonu horta maxay iskuulkii baanan hayn aadkii baanan hayno gabadha halkaan nagaga foolata jimcaal aanu geynaa jimcaal 10 kilomitir buu noo jiraa hadday habeen nagu qabsato gaadhi heli mayno gawaadhi ma lihno dad maatiya baanu nahay waxaanu galnaa buulasha maayirkayaga maxay heetolay cabdikariin axmed mooge waxaanu leenahay wadada wadada maayir naga samee wadaya maayir xooga saar magaalada nagu dar waxaanu nahay dad godoona baanu nahay waxa weeyaan waxa kale madaxweynaha waddanka maamula madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ayaga madaxweyne Sharaf baad leedahay dhul baadna siiseen dowladda iyadu waanu waa dalu sharaf badan dhul bayna siisay laakiin dhulkii waan ku cadilanahay annagu waxaan nahay magaalada Siinaa Sahablood dad waxaan nahay bilaakaarada oo sanad iyo barbaanu naalaa maxay haytay waxa dhacday mar walba waxaan ugu dhadaa kaad meel hidin maxay haydeen ma tiidin maxay hayde nama raacsanidin caynkan iyo caynkan marka waxa fiican maxay hayde wallahi marxaladda hoos in loo eego waxa qurux badan maxay hayde sidaanu kaad laanta nahay inaan maxay hayde biyo ma haysano booyadu waxaan ugu tara waagi baray waxa banjaraya taayiradii basaskana waa bisho bareena waxa dhadeen 10 qofan ba 5 qof hadaan aan ugu yaraan qaadin maba tagayna waa meesha waayo dadkii dacadibaad baa haysataa meeshana waxa u dhaxeeya waa mustaafara dheer jimcaale iyo maxay ayay siinaa saabloodin badan baa u dhaxeysa halka ruuxi dumar aan barnin naf ilaahay abuurtay halka kama soo bixi kartaba marka waxa weeyaan dee wadooyin haday tahay iyo bas haday tahay iyo booyad biyood haday tahay imika dhowr iyo 10 cisho inta iyo ka horreysiya kadibba cidimay cabin macalkaamkayaga xaggaas ma u cabinba soomaad garan marka waxaan doonaynaa dad si fiican inoo noogu timaadaan xaaladayda eegtaan wax dhibaatooyin badan oo aad u badan ayaa xaafada ay leedahay xanaana ma leh gaadhi noo yimaada ma leh dhaqtar ma laha aad iyo aad baan meesha ugu dumalanahay ubad karyar aan haysana hadday shumaan habeenkii iyo maalintii ay shumaan jahaan ula cararo iyo gaadhi aan ku qaadano midnaba ma hayno waxaanu doonaynaa in hoos lanoo eego oo lana arko oo ummadda nala midka lanagala mid dhigo talabaad xaarka lanoo soo qaadaa halkan xaar ku xiimaya daqsigii ka soo duulay caruurtii dhargii ugu dhacaya biyihii buu noogu jiraa in xaarkaana laga shaqeeyo wax lanaga qabto ayaan doonaynaa
وحن نوع عبناهنا ما يرك المجال ده عبد كريم أحمد موجي الليبان تاسون وقع عبنا نورت مرك هوره حافظة سيدي الكالودي تيجي توما يمانين وح وطاع وباهي أساسي كاو حوقهن ونوجو درن وتدا ما هينو ميل ذات كاي بيو سامرار طلبات أبني جو حلي رادو أبني جو حلي رادو يو حلي ذا إيمان كوكا وريا هل كانوا تشوفنا سجال بقولوا كويس بعدين ما تشرو وح أبني أو أنا ولا نهاي ثانا وح أنا قارسين أنا شنن كا إيدن كا بليسك قبل كا دولة دهوسة إماير كا قبل كا ما هاي دولة دسرة مدعوينا هتمرد تسمال لين لما حبشة سو حنو تعلى هاي وساردو حبشة لما حنو تعلى هنا عبشة سنجا قادو عفاس كي مشرو وحبشة كي مشرو بولس كي مشرو وضع ما هاي سنو ما هاي سنة سكول ما هاي سنة حنانو ما هاي سنة وضع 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 وح ملح وين وح وضع نقص وح نقص يضربه هرتوا وضع قعدت أنا قصة ما إنه أفر معلن والله كيا مسات كيا جات شوكة أي أفر تهدا قعدت أنا قصة ما إنه and سلدي ما هينه حنارة دي ما هينه وطة دي ما هينه وثناوكو درن سكول كي ما هينه وحبرشة ما هينه ما يرك أيه وحنو قصة ما إنه يا ملحوينه سيدك دين لوسو قاعد أنا حافظة و هول قلان أنا أقول صحافة كمان أنا هذا شيء ما أنت سووه نكهة هذا لا تم بان نجاح هذا الشيء وحنو باني حافة إلا هيكو طبيلة أحمد يريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسي بي مجلة هرقيسة.